munaasabad muqdisho lagu qabtay ayaa waxa lagu soo bandhigay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Saleeban Axmed Raage ayaa warkani noo faahfaahinaya. Doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa halkan lagu falanqeeyay barnaamijkan oo ay maanta Muqdisho ku qabatay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Muhiimaddiisu waxay ahayd in la soo bandhigo kaalinta ay qaateen ganacsatada Soomaaliyeed tan iyo burburkii. Sidoo kale waxaa warbixin lagu siiyey ganacsatada halkan warbixintaasoo la xiriirtay nidaamka maaliyadeed ee dalka, muddadii dowladdan ay shaqaynaysay, waxyaabihii laga qabtay, waxyaabaha imika looga baahan yahay ganacsatada, iyo iskaashiga ama xiriirka dhexmari kara wasaaradda maaliyadda ama marka la eego dhanka dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Madashan waxyaabaha maanta looga hadlay lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa caqabadaha jira marka ganacsatada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka laga hadlayo. Waxyaabaha looga baahan yahay dowladda Soomaaliya ay ganacsatada u baahan yihiin iyo ganacsatada qudhoodu waxyaabaha looga baahan yahay markaasi waa ugu horreysaba arrimaha dhanka canshuuraha. Madasha waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga iyo ganacsata Soomaaliyeed oo ka qayb galay barnaamijkan ama munaasabadan maanta lagu soo bandhigayay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda kulankan uu yahay in loo mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego muhiimadda ay leedahay shirkani maanta leeyahay ee isku imadkani. Isku imadkani waxa weeye mahadcelin, inaan u mahadcelinno ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii wadanka dalkani halku maanta taagan yahay soo gaadhsiisay, inaan u mahadcelinno iyo inaan iswaraysanno oo halkan fadhiisanno oo wixii su-aalaha shacabku hayo aan u gudbinno. Yaa wixii shacabku u baahan yahay su-aalaha inaan halkan kaga jawaabno. Labada arrimood baa runtii ay tahay ee waxaan halkan u joognaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa African Development Bank, Banka Afrika Horumarinta oo arrimahan naga saacida in la isku yimaado, la wada hadlo, wax la isweydiiyo, wax la isla garto. Horumarka ayay qayb weyn ka tahay, aasaaska horumarka weeyaan. Laba arrimood baan doonayaa inaan idhaahdo, dabeetana waa inoo furaya. Mid waxa weeye Soomaaliya ee dalkeennu waa dal aad u baaxad weyn, dal aad u baaxad weyn weeye, bad ballaadhan iyo waxle waa wada taqaanaa, waxaasoo dhan waa la yidhaahdaa. Inta ay socoto munaasabadan waxaa madasha sidoo kale lagu soo bandhigay su-aalo la weydiinayay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga. Su-aalahaas oo ka imanaya dhanka iyo ganacsatada, caqabadaha ugu badan ee ganacsatada haystaan ee su-aalahaasi la xiriireen mas-uuliyiinta ayna ka jawaabay qaabka iminka ganacsatada looga xalin lahaa cabashooyinka ay qabaan marka la eego tabashooyinka la xiriira in iminka adeeg wanaagsan dhanka dowladda aysan ka helin. Keliya waxaan rabay inaan ifiyo ama aan muujiyaba wasiirka waxaa laga yaabaa inay wasaaradu inay mashquulsan yihiin laga yaabaa, laakiin waxaa aada u culus in dowladdii canshuurta la siiyaba iyadiyaaba culusba hadda saan dareemayo. Yaa horeeyo in lacag ururin la aado iyo in sharci la sameeyo yaa horeeyo. Marka hore haddii ay tahay in gobolka Banaadir keliya lagu soo aruuray, soo kama faaboona in meesha laga bedelo doorka ganacsiga ee horumarinta dhaqaalaha qaranka in laga dhigo doorka ganacsiga gobolka Banaadir ee horumarinta dhaqaalaha qaranka. Liin, arrinteeda su-aal ahayd Shucayb, saan u fahmay waa tala soo jeedin iyo xog buu na siiyey, marka waan qaadanay xogtaas iyo tala soo jeedintaas waana ku dhaqmeyna, haddaba waa bilowna aan ku shaqeyno. Su-aasha haddaa un soo noqdo ku saabsaneed fadhi ma badin karnaa kulamada iyo fadhiyada ka dhexeeya wasaaradda iyo ganacsatada? Haa, waa dabcan haddaba wax hortaagan in ganacsatadu iyo wasaaraddi inay kulmaan, wax hortaagan ma jiro. Mar walban wasaaradda waxaan u taagana annaga inaanu xoojinno isla markaasna la horumariyo xiriirka nagala dhexeeya ee ganacsatada. Wasaaraddu magaceedu markaad fiiriso waxaanu bixinaa annaga wasaaradaha adeega bixiyaanu nahay, dadkaanu adeegan adeega aan siinayno waa ganacsatada. Marka inaan ganacsatada la kulanno, aan wada fariisanno, aan jadwal samaysano, waa waajib na saaran, waana xaq aynoogu leeyihin. Marka taasi soo jeedin uma baahna iyo barya ma ahan. Annaga tigidhada aan isticmaalno wasiirku uu New York iyo Washington ku tago annagaa jarna, tigidhadaas aan jarayno yuuserka aan ka jarnana Kenya, Ethiopia, Ingiriiska iyo Turkiga iskale
Soomaaliyeen waxay ilaa jirtay code ay ka isticmaasho tigidada ay ku jarato oo canshuur badan oo lacag badan oo malaayiin dollar ay keliiso lacagtaas sanadkii 12 milyan ama 20 milyan ku dhaw wadamada islaamiga qaata canshuurta wasaaradda maaliyadda wadamada kale aa ku xisaabtan ayaga percentage ka hela muxuu wasiirku hal mar noogala kulmi waayay si aan u soo wada ceshano koodhkii aan isticmaali lahayn ee ayaata ee aan xaq u lahayn dadka ganacsiga waxaan ka dalbaynaa shatiga ay sameynayaan khidmadiisa inay yareeyaan khidmadda shatiga uu sareeyaa kun doori uu mazaadan bixinaa downa ma aha shatiga dakhli lagama sameeyo laakiin dakhli waxa laga sameeyaa businesska dakhli laga sameeyaa waxyaabaha su'aalintu ku badnaa ninka walaalkeen ganacsadaha uu soo jeedinayo waa waxyaabaha technicalka ah oo la rabay ee sida ganacsadii koreysa soo jeedeen oo ah in kulamo la sameeyo wasiiradu iyo ay ballan qaadeen wasaaradu ay ballan qaadeen iyo rugta ganacsiga aanu ka codsanay inay coordination-kaas noo sameeyo soo waxa su'aalaha intooda badan waxay waxyaabaha technicalka ah oo marka kulamadaas ay dhacaan marka insha Allah looga hadli doono halkoodana marka insha Allah si wada jir meesha looga gaari doono marka waa laakiin anuu waxaan qabaa gudoomiye inaan iska aragno ka wada fariisano ayaa ku talinaya runtii aan ka wada fariisano iska aragno diyaar baanahay inaan arrintaasi la fagurro arrinta labaad ee dhibaatadeena waa haysa ayadoo markii horeba wadooyinka xidhan yihiin oo ay u xidhan yihiin security issue yaa wadanka qarax bay nagu batay hadda marbatan ku eeg baad marbatan ku eeg security-ga wadanka amniga wadankuna way ina wada yaalaa wiina wada yaalaa waliba dadka shicibka meel walba fadhiya meel walba degan dawladdu waan yaroo koobane ayuu runtii u yaalaa amniga dalkan in la sugo amniga dalkeena haddii la sugo dalkani 10 sanadood wuxuu dhaafayaa adduunku dhaafayaa runtii sidaa weeye salaaman xaji xamdiraagi soomaali cable muqdisho